بسم الله الرحمن الرحيم كسو لو دو يوتيوب تنالك سكرية محمد اللي قصوك بيع عشرادة بيولا جيغا وقعون قصوك بينينا بقياني بيولا جيغا فنفوركا شابتر كيسي ستحاد يكوار رمي يوحن لو يقعنا بارا سيد كحولا كل عاما بارا سيد لايف ستوك وف بارا سيد دولن كحولا ها متحنكا قادنا وحن لو يقعنا تيكسكا شلينتا بس بدينا ما حد تيجيسكو تيجيسكو are not insects ما ها عيال they are belong to Aragnida هاي كميز هي جروب كلو يقنا Aragnida class of small animal وانا حويان يرير that are characterized وحنا لغو قرن يا بهايفين in a layin 8 pairs of legs تدد لغوت تلمت هات بس بدينا هات وشيء كسته ومركورة وكون أما بيدها The process was by which the chick, Sahan chick, chick lady, digaga, yellow, comes out, I was so behind, a matal who was so behind of the egg, bed, kikuchirin, a lawyer, and a hatch, the light. Life cycle of ticks, Malasha, I'm a tumor cash into eggs are laid, bed, koala diga, in the cracks, the light on the ground, dulka. And the hatch with the lion in 4 to 6 weeks. After a leaf week into 2 larva. Wahin lockdown, larva in lockdown. Okay, the lion, a larva lawyer can ash into. Which climpy? Wahin fanata on the grace Oscar and waiting. Why you? Waiting, wahin sukta for passing animal. We ain't gonna have one host tick. Adaba shininta qaarkood baa nolosheeda ku qaata hal marti keliya. Samxanoona this required tan waxay u baahan tahay one host to complete pseudomycetes life cycle nolosheeda. Halkan diagram kan baa inoogu qoran kan waa neef host marka waa hostigi tusaale ahaan dabeetana tan waa adultigi. Adaltiga waxay sameynaysaa markay dhalato ay dibirto ayay male iyo female kii ismeed gareynaya egg bay dhalaysaa dhalato egg baa dilaacay waxa noqonaya larva larvadii baa koraysa larva 1 larva 2 marka dambe isbedelaysa waxa noqonaysa nymph baa loo yaqaan dabeetana halkii bay ka qaqaysaa markay dhalato ay gogi noqoto dibirto iyo male iyo female kii isku tigiya dabeetana way ka soo dhacaysaa neef shilinti dabeetana beedka bay dhalaysaa saasi nolosheeda ku soconaysaa shilinta labaad waxaa loo yaqaanaa adalti ku noqotaa waxaa loo yaqaanaa two host tick laba marti keliya isku martaa this required tan waxay u baahan tahay two different host laba marti keliya kala duwan to complete its life cycle ay nolosheeda ugu qaadato sawirkan baa inoo muujinaya this is kan waxa weeye waa shilinti waa adaltigii adalti waxay sameynaysaa beed bay dhalaysaa beedkii baa dilaacaya laafu noqonaya laafii baa neefka hostkan koobaad gelaya markii laafihii gasho ay markaa cunto ayay ka dhacaysaa dabeetana waxay noqonaysaa neef way noqonaysaa ani laafadu saddex lix ligood waxa leedahay lix ligood laakiin neefku waxay leedahay siddeed ligood markii ka degto neefidi waxay ayadoo wali adaltaa noqon bay tagaysaa hostiga labaad neefkaasi dhiigga ka chaqaysaa way depressaa dabeeta halka mig joogta male and female ayaa markaa ismeed garaynaya way soo dhacaysaa si femaleku eggska ay jexjexida dhulka u dhigto saasi nolosheed ku soconaysaa kuwa kale waxaa loo yaqaanaa three host tick kun waxay u baahan this require kun waxay u baahan three host to complete its life cycle. Tan waa adult tick waa eggs bay dhalisaa eggskii baa dilaacaya markay dilaacaan laafay noqonayaan laafadii baa hostigan koobaad markaa intay dhirta u kortoy ayay raacaysaa cunaysaa dhiigga marka ka jaqdo way isbedelaysaa way xuub dhaxsanaysaa laafadii neef bay noqonaysaa neefigii baa hostigan labaad u imaanaysaa dhiigga ka chaqaysaa dabeetana haddana iyadoo neefiya ayay ka degaysaa dabeetana waxay fuulaysaa hostiga saddexaad
dabeetana halkaas aad dhiiga inta ka jaqday dibirto ayaa ay adult noqonaysaa, dabeetana male and female baa isku imanaya, female baa si ay beedka u dhigto ka dhacaysa, taasi nolosheeda ku soconaysa.